maanta waxaan halkan shir sharciyeed baan ku qabanay anigu gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana gudoomiyaha gudiga cadaaladda ujeedadan shirkan sharciyeed u qabanayna waxa weeye imika anigu intii xilka lay magacaabay saddex bilood baan intan la wareegay saddex bilood baa ka soo wareegtay marka waxaan doonaynaa inaan highlight gareeyo ama aan sharxo ilaa imika bal wixii noo qabsoomay iyo qorshaha noo dejisan iyo dhinacaan jihadaan u socono weliba maadaama maalmo dhaweyd la socotay inaanu isbeddel weyn oo baaxad leh samaynay intii isbeddelka ay gudiga cadaaladdu samaysayna wax press release ama shir jaayad oo rasmi ah aanan bixin oo aan ahayn dee isbeddelka la sii daayay isbeddelkaan wadno waa isbeddel garsoorka guud ahaan saameynaya tusaale ahaan waxaa jira intii maxkamadda sare duqaabayn badan baan ku samaynay waxaa jiray dacwado badan oo bandhin ahaa oo taagnaa oo 700 iyo wax ka badan oo 700 wax ka badan oo dacwado madaniya oo wadanka oo dhan ka yimi baa taagnaa iyo dacwado badan oo ciqaaba 300 oo kiis in ka badan ahaa marka dacwadaha waanu dhaqaajinay dacwadaha waan dhaqaajinay muddo dheerna dadku xuquuqdoodi bay sugayeen waxaa weliba aada noo sii caawiyey intii garsoorayaasha maxkamadda sare la kordhiyey la magacaabay ayaa aada noo sii caawiyey waxaa kaloonu dubaqaabayn ku samaynay waxaanu dubaqaabayn xooga ku samaynay habkii u shaqaynaysay maxkamadda dastuuriga oo idinkii ogaa dacwado waaweyn culus baana soo galay xagga maxkamadda dastuuriga hadday tahay tii hore bishii 7-aad rabanaantii kadib dhacday axsaabta la xidhiidhay iyo tii dambe golaha guurtida extensionkii iyo wixii la xidhiidha marka weliba waxaa noo qorshaysan inaanu instructorkii maxkamadda dastuuriga dhisno oo shaqaalihii daruuriga ahaa iyo wax walba uu yeesho mustaqbalka maxkamaddan sarunba ah laakiin waa inuu instructorkeedii gaara yeesho sida xeerka nidaamka garsoorku sheegayo ee waddanka u yaalla marka maxkamadda sare dacwadihii way socdaan dadkii waa loo dhaqaajiyey dacwadaha qaar baa sanda horeba u sheegay muddo dheer socday qaar baan cidnaba lagu qorin dacwadaha qaar baa laga yaabaa inay bandhinska ahayn oo taagnaayeen ama xilligii transitionka ahaato ama xilliyo ka horreeday sanwo dheer waxaa kaloo iyagana jira waxaanu structurkii xagga maamulka ayaanu dubaqaabayn ku samayn waddankao dhan oo markii hore saacadaha ay maxkamaddu shaqeeyaan way koobnayd waxaanu imika 7 barka ilaa 2 duhurnimo ayaanu xilligii shaqada ka dhigno haddaa imika adeeg u timaadaan xilligaa waa ka helaysaan garsoorayaashii iyo hawlwadeenadii iyo xeeraaliyaashii iyo hawlwadeenadii kale oo iyaguna shaqaynaya marka xagga instructorka qaabilaadda bulshada maxay ahayday in dadka cabashooyinkooda la dhagaysto maxay ahayday in dacwadaha la dedejiyo waxaasoo dhan waanu bilownay annagoo ka wada shaqaynayna hay-adaha garsoorka hoos yimaada oo dhan marka waa garsoorayaasha xeeraaliyaasha iyo qareennada oo iyaga laftigoodu waax muhiima ah oo hadii jaraaleedda dadka difaaca waa la socotaan sidii dacwadaha loo dedejin lahaa aduu eriyadaas oo dhan waa duba habeen xooga maalin dhaweydna waxa la socoteen imika muddo laga joogo wiig iyo badh 2 waxaanu ku samaynay isku beddel baaxad leh maxkamadaha hoose iyo xeeraalinta ku-xigeenada xeeraaliyaasha marka tusaale ahaan dadkay saamaysay waxay gaarayaan 130 qof marka 78 garsoore iyo 10 xeeraaliye iyo maxay ahayday 78 garsoore waxaa lagu sameeyey dallacsiin iyo casilaad iyo bedelid meeshiisi laga bedelo ayaa number 78 lagu sameeyey garsoore oo garsoorayaasha qaar ahaa heer degmo markii la arkay wanaagoodii marka intii aanan tallaabadan qaadin waxaa jira la yidhaha gudiga baaridda iyo dabagalka oo gudiga cadaaladda hoos imaada gudigaasaa 2 shaqaynaysa 2 iyo badh gobol kasta way tageen waxay la kulmeen garsoorayaasha waxay la kulmeen xeeraaliyaasha waxay la kulmeen dadka adeega loo hayo bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa kaley la kulmeen ciddii kasta ay u arkayeen inay feedback siinayso
marka iyaga report kan diyaariyay gudiga cadaaladana runtii dirtay marka maxkamadaha hoose oo kale marka 130 ka qof waxa ku jiray wala dalacsii dadka qaar oo isagoo garsoore degmada aha ama tusaale ahaan xeeraliye prosecutor dacwadu soo ooga aha ayaa garsoorihii garsoore maxkamadda gobolka laga dhigay ama isagoo gobolka haba rafcaan laga geeyay ama isagoo garsoore caadi ah gudoomiye laga dhigay maxkamad degmo maxkamad gobol iyo rafcaan ba gudoomiye looga dhigay waxa kale oo waa dadkii wanaagsanaa waxa kale oo dalacsiinta iyo kan mid ahaa isagoo laga yaabo district fog oo tuulo ah inuu ka shaqeynayay oo aad u fog ayaa la soo transfer gareeyay markaa oo loo soo gudbiyey maxay ahayday magaalooyinka waaweyn marka taas waxa weeyaan dalacsiinta waxa kale oo iyadana jirtay casilaad dadkii aan mustawahoodu gaarsiisnayn heer ilaa area waxa lagu sameeyey waa la casilay oo isagoo garsoore heer rafcaan aha ayaa gobol lagu celiyay isagoo garsoore heer gobol ahaa ayaa degmo lagu celiyay isagoo gudoomiyaha gudoomiye tusaale ahaan maxkamadda gobolka oo kale gudoomiye ka ahaa heer gobol ilaa heer gudoomiye ahaatee ayaa la celiyo garsoora laga dhigay taasina waxa weeyaan waa celinta waxa kale oo hababka sababtoo maxaa lagu saleeyey gudiga cabaaridda iyo dabagalku natiijadii ay keeneen ay bulshada ka heleen ee hay-adaha kale ay ka heleen ay garsoorka dhexdiisa ka heleen ay dacwadihii ay baareen ka heleen ay iyagu dabagaleen waxaa kaloo iyaguna jiray bedel nambarkiisu aanu yarayn oo qofkii inta laga bedelay gobolka loo bedelay markaa bedelku laba nooc buu ahaa midina shaqada in la dardargeliyo oo dadka qaar inta la dalacsiiyey baa gobollo kale loo bedelay waxaa kaloo bedelka ku hoos jiray meelaha muhiimka iyo magaalooyinka gobollada waaweyn dad badan oo laga yaabo distrigi yar inay ka shaqeynayeen baanu usoo transfer garaynay markii la eegay kariyarkooda fiicnaa shaqaday qabteen qualitygooda ayaa iyagana maxay ahayday bedel baa lala yimi casilaada iyo bedelka dalacsiiyey waxaa kaloo iyagana jiray ruqsayn wax la idhaahdo dad baa shaqada laga joojiyey marka iyagana dadkaa shaqada laga joojiyey waxaanu ku salaynay baaridda iyo dabagalka iyo cabashada bulshada iyo go-aanaday qaateen iyadoo brosijarka iyo la raacay maxay ahayday nidaamka u yaala gudiga baaridduna soo bandhigeen markii dambe gudiga cadaaladu ka dooday arrintaasina waa arrin kaloo iyadana muhima isbedelkaas marka maxkamadda sare iyo dastuuriga laga yimaado maxkamadaha hoosoo kale wuxuu saameeyey lixda gobol ee waaweyn iyo gobollada yaryar ee kale inta uu saameeyey marka macnaheedu waxa weeye lixda gobol oo kale shan gobol oo ka mid ah gudoomiyihii maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyihii maxkamadda gobolka iyo gudoomiyihii maxkamadda degmadu way isbedeleen gudoomiyaashii joogay qaarna waa la transfer gareeyey oo gobollo kale loo bedelay qaarna dadka la quruseeyey shaqada laga joojiyey bay ku jiraan waxa loo magacaabay si shaqada loo dardargeliyo oo maxay ahayday lixda gobol shan ka mida saddexdii sarkaale ugu sarreeyey garsoorka way saamaysay si dardargelin loo sameeyo cadaaladda dadka loogu adeego kala dambayntii usoo noqoto dacwadaha raagaya wax looga qabto cabashada dadweynaha la dhagaysto isbedelkan iyo rifoonkuna aan wadnaa uu hirgalo oo uu socdo waxa kale oo ay saamaysay magaalooyinka waaweyn gudoomiyaashooduna way saamaysay tusaale ahaan de tusaale maan kasoo qaadana ma wada sheegi karo magaalooyinka waaweyn ee degma gobol la yidhahda tusaale ahaan gabiilay oo kale caynabo oodweyne sheekh ballagubadle ceelaf weyn iyo magaalooyinka waaweyn ee lamid a ee eeda ah ee lamid a iyagana intooda badan gudoomiyaashii garsoorayaasha halka gudoomiyaha ka ahaa way saamaysay oo ama waa la dalacsiiyey gudoomiyaashii halkaa joogayo performancigoodii waxqabadkooda hadduu fiicnaa waa la dalacsiiyo wax laga gobollada waaweyn inay gudoomiyaal ka noqdeen ama transfer baa lagu sameeyey ama demotion baa lagu sameeyey hoos baa loo celiyey oo garsoorayaal caadiya lagu celiyey arrintaasina waa arrin iyadana ka mid ahaa waxaa kaloo ka mid ah xeeraaliyaasha xeeraaliyaasha sidaan idiin sheegay iyagana way saamaysay waxaa jira xeeraaliyaal la dalacsiiyey iyo xeeraaliyaal laga bedelay gobolladii
imiga tusaalahaan gobolka Hargeysa xiraali gobolka Hargeysa waa la bedelay Togdheer buu loo bedelay ki Togdheer waa la bedelay Yubile loo bedelay Cayna buu waa la bedelay xiraaliyal badan bay saameysay iyagana oo sidoo kale loo dilacsiiyay qaabna la celiyay qaabna la transfer gareeyay xaggan way ka saameysay waayo de waa bahdii garsoor waa wan way isla shaqeynayaan oo qayb uu lama develop garayn karo waxyaalaha kale aanu iyagana ilaa iminka ku guuleysanay waxa ka mid ah guud ahaan inaanu soo celinay imagekii iyo sumcaddii uu garsoorku lahaa oo ay noqoto meel ay dadku u cadaalad yimaadaan meel dadka la dhagaysto meel ma garanaysaa qofku dee gar iyo gardarrada xukun marka la soo saaro labada dhinac kama farxiso waa ogtihiin laakiin at least inay dacwadoodu socoto oo aanay ragaadin oo aanay magaranaysaa dafariisan inay socoto oo horu socoto dadku ay garnaq helaan oo dhaqso go-aan looga gaaro iyadana waanu arrintan waanu ku guuleysanay waxa kaloo isagana ka mid ah hay-adaha kale ee garsoorka ay wada shaqeeyaan maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah ciidanka booliiska waxaa ka mid ah ciidanka asluubta ciidanka booliisku waa ogtiin fulintuu leeyahay maxkamada waxyaalaha kasoo baxay iyagaa fuliya waa ogtiin ciidanka asluubtu maxkamadu u shaqeeyaa dadka jeelasha la geeyo maxkamadaha u dira iyagaa u dira waxa weeye xabsiyadoo dhani waa meel maxkamaduhu ay da kontroolaan xeraalintii maxkamadaha kontroola weliba maxkamadaha haddii dadkana u dira rumaan gareeya dadka la xidhayo go-aan ka gaadha marka iyagana waxaanu samaynay markii horeba waxaa jiray guddiye steerina oo la yidhaha guddiga dub habaynta cadaaladda oo ay ku jireen marka taa laga yimaado laakiin annaguna ase guddiga maxkamadda sare iyo wada shaqayn joogta ah ayaanu leenahay qoladan booliisku waxaanu ka wada shaqaynaa in fulimihii la dhaqaajiyo wixii xasaasi keeni mooyaane in fulimaha la dhaqaajiyo booliisku police stationadu iyo dadka hadii jare la rumaangareen la qabtaa inay la socdaan oo xeraalinaha ay la shaqeeyaan dacwadahoo la dedejiyo stationadaanay ku raagin eriyada in reform ama dubahabay weyn laga sameeyo oo check and balancekii hay-adahani ay sajeegaraynayeen laftigiisu inu soo socno asluubtana waxaanu ka wada shaqeynaa iyagana inaanu dee wada socno ay wada shaqeyn weyn baanu leenahay waxaa kaloo ka mid a hay-adaha kale iyaguna cadaaladda sida wasaaradda cadaaladda dariiqaanka guud guddiyada xaqalisaanka maxay ahaydeen ee jira hadday yihiin kuwa qaranka guddiga xaqalisaanka qaranka iyo hadday yihiin kuwa ururada privatekaaba civil societyga ururada bulshada oo iyaguna bulshadii matala saxaafadda in eriyooyinkaasoo dhanna strategy cusub ayaanu bilownay imika tusaale ahaan ururada bulshada inaanu howlgelino si ay dadkii message u gaarsiiyaan meeting baana noo qorshaysan horena waanu soo aragnay waxaa kaloo ka mid a maxay ahaydey ururada qareenada oo iyaguna waax muhima oo de meeshan rukun weynka ah iyaga laftoodu inay wada shaqeyn xooga iyo wixii dardargelinta inay nala wadaan iyagana aanu wixii aan la qaban karan la qabano tusaale ahaan oo kale maalintooda ururka ururada saxaafiyiintu way yimaadeen waxaanu sheegnay in abroach cusub saxaafaddu sida dadka kale ee ku nool qaranka somaliland ayay xuquuqna leeyihin waajibna saaray marka hadii jaraale markay dacwadahoodu soo galaan in sida dadka kale caadiga loo daxweeyo waa isdifaacaan oo qareenna helaan oo intaan mihnadoodii la xidhin ma garanaysaa ama aan xarig dhicin wixii khalad u dhaca mooyaane dabadeedna hadhow tole wixii xukun lagu helo ee markay isdifaacaan ay dadka kale ula sinaadaan waan ka wada hadlay arrintaa ururadu waan u yeernay ragga qaar halkii nan joogaa way fadhiyeen waa abroach cusub oo runtii waqti qaadan doona haddii ilaahay idhaahdo marka eeg guud ahaan reformku waa package cid waliba ay ku leedahay rool iyo inay ka qayb qaadato garsoorkuna meel go-doonsan maaha meel ka go-doomi kara maaha noloshii iyo waa inuu sectorkan oo dhan la shaqeeyo marka haddaan mee guddiga cadaalada anoo afkoodii ku hadlaya iyo kii maxkamadda sare guddiga maxkamadda sare waxaanu maanta idinku yeernay ilaa imika istraatejigii degdeg ahaa ee dhowaa ee short termka istraatejiga ahaa iyo kii fogaa labadiiba waanu ku taagana waxa kaloo aanu loobi weyn wadnaa oo runtii madaxweynuhuna si fiican u noo soo dhaweeyey in bajetka sanadkan la kordhiyo dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan gaar ahaan garsoorka sare loo qaado si nolosha dadku wax isaga bedelaan la xisaabtan kula yimaado taasina waa mid socoto oo waynu eegi doonaa halkii ku dambaysa hadii ilaahay idhaahdo
kama hor dhici doono laakiin madaxweynuhu positive buu soo dhaweeyay uu ballan qaaday in xeeralaha guud iyo wasiirka cadaaladdu anagu wada jirnaan la kulanay guddiga budget koon la kulanay iyagana meel fiican bay noo maraysaa rajo weyn baanu ka qabnaa ugu dambeyn waxa kale oo aan dubqaabeyn ku sameynay waxyaala naafic doon ku tusaale ahaan lama ogeyn markii hore statistics dhaba ama tirakoob dhaba oo dacwadaha soo gala qarsoorka marka xafiis waxaanu abuurnay halkan guddiga cadaaladda maxkamadda sare hoos imanayo oo daatada ururiya si sanadka aakhirkiisa loo ogaado imisa dacwadood baa soo galay imisa dhammaaday noocoodu noocay bay ahaayeen naturkoodu muxuu ahaa madaniya ciqaab si halkaa looga ogaado directionka ama dhinaca dalka u socda marka lix biloodkii baanu soo saarayna sanadkiina waanu soo saaray waxaa kale intu maqaabeynu samayna xafiis dibadda la xidhiidha oo ay saxaafaddu xog ka hesho oo ma garanaysaa ay si fudud ay ula soo xiriiri karaan oo aanay dhib ku noqonin markay information ka doonayaan waayo waa la socotaanoo cadaaladda ama garsoorka iyo securityga ama ciidamada iyo caruurta iyo eerooyin baa jira saxaafaddu ay xeerar gaara ka leedo hab gaara marka laga warramayo la kafargaraynayo ama laga warramayo ay tahay in si gaara tixgelin iyo qawaaniin gaara la raaco marka si taa loo hirgeliyo oo meeshiina saxaafaddu ay informationkii uga helaan access u helaan at the same timena ruuliskii iyo qawaacidii iyo sharciyadii ka yaala ay ugu ilaaliyaan taa laftii waan qaabaynaa waanu qaabayna o dub baanu u habaynay iyadana runtii way socotaa ugu dambeyn anigu halkan message ka gudbinaya waxaan ugu baaqayaa annagu dhinac ayagii haddaanu nahay dadkii mas-uuliyadda ugu sareeyay garsoorka hayay anigu afkii guddiga cadaaladda ku hadlaya gudoomiye maxkamadda sare ku hadlaya ka dastuuriga ku hadlaya waxaa nagu waajibay inaanu dadaal samayno inaanu la dagaalano musuqmaasuqa inaanu la dagaalano eexda inaanu la dagaalano shaqa xumaanta in adeeg fiican dadku halkan ka helaan waa sababtaanu isbedeladan iyo reformkan weyn u samaynay inaan guddiyadan dabagalka guddiyada eegidda waxaasoo dhan way shaqeeyaan oo hawlgalaan kormeerada kordhino dadka laga cabanayo wax ka qabano kuwa shaqaynaya laftigooda baahidooda iyo wixii dhiba aan wax la qabano bulshadiina waxaan doon inaa u tabisaan bulshadiina inay iyaguna sidaan ugula shaqeeyaanoo ay joojiyaan laaluushka ay bixinayaan laaluushka bixinayaan oo inay adeega ay doonayaan iyadoon cidina ka habranayn baa la siinaya aniga albaabkayga wuu furayin guddoomiyaasha kale way furayin garsoorayaasha way furayin amar bay ku qabaan inay bulshada u shaqeeyaan lacagtaada iska hayso waa lagu adeegaya waqti dheer bay qaadanaysaa anigu maanta ma odhanayo maantaanu prefect naho wax walba dhammayna ma odhanayo laakiin wadadeedii baanu bilownay iyo nobatismkii axdii qabyaaladda oo wax weyaan halkaad odhan lahayd wartalow yaan garanayaa oo ku jira garsoorkii cid walba aday kuu fadhida qof walba aduu ku adeegaya qof waliba waa walaalka iyo hablaha waa walaalaha hablaha ka shaqaynaya ragga ka shaqaynaya wixii cabashaana maalin baa uu diiday taagteeda waxba ka qabanayna marka bulshadii inay darafkeedii kasoo baxdo waajibkeeda arintaasuna waa messagean gudbanayo doona inay iga gudbisaan waqti bay qaadanaysaa dhaqan baa jira maxay ahayday anagu waa inaanu shaqayno waajibkeeda kasoo baxno sabirno qorshe la nibaadno bulshada halkaas baanu fadhinaa dan caamaanu haynaa dhinaca kale bulshada waxaa loo baahanya isbedelka iyaguba ay arkeen ay ka markhaati kacayaan soo kordhay wadankao dhan anu caasimadu kama hadlayo wadankao dhan inay la shaqeeyaan wadankoo dhan maanta dad u shaqaynayaa jooga shalayna way joogeen isbedelkana aanu samaynayna ujeedadiisa kama dambaystahay waxay ahayd uun in la dardargeliyo ay ahayd wax kale may ahayn ama ha la dalacsiiyo ama ha la casilo ama ha la bedelo transfer ha lagu sameeyo ama ruqsayn ha lagu sameeyo marka kaasna ilaa imakana saddex bilood ilaa maalintii xilkan igu wareejiyay aniga saddex bilood baa kasoo wareegay horena istraatiijiyo hore u jiray istraatiijiyadi iyo qorshayaashii hore waanu dhiirigelinaynaa wada shaqayn qodobka u dambeeyana waxa weeyaan hay-adaha aan idiin sheegaya ama cadaaladda ama garsoorka waxaan principal ahaan u aaminsanahay wada shaqayn roolka iyo responsibility-ga ama awoodaha la kala leeyay way kala duwan yihin waxa weeyaan waaxdan garsoorka waa waax la siman fulintii iyo xeer dejintii madaxbanaanideeda ay leedahay qaybteeda gaar ay leedahay istiqlaaliyadeeda ay leedahay laakiin hay-adaha kale ee la shaqeeyana wada shaqayn fiican baa imanka noo dhexaysa waanu sii dhiirigelinaynaa waanu wadaynaa insha allah muhiimadduna waxa weeyaan uun cadaaladda iyo garsoorku waa adeeg sida dhakhtarka
imka caafimaadka adeeg u balo taga halkana adeeg balo imaanay adeeg ka inay proof kareeyo oo la hagaajiyo oo dadka cabashoodii la dhageysto taasu ma no principle ayay inuu magaranaysaa in bulshadeena waadeegno dhamaan waxyaalaha bulshada cudurka ku awoodan la dagaalano waqti bay qaadanaysaa dadaal bay u baahantay juriyo baahantay laakiin wadada ku taagnaano marka aad iyo aad baa maatantiin waan salaamayn.